madaxweynaha uganda yuweri museveni ayaa sheegay in al-shabaab uu u gacan galay hub culus oo noucyada kala duwan iskugu jira kadib uu weerarkii lix iy labaatankii may ay ku qaaday saldhigga atmis ee deegaanka buulamareer oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose waxa uu madaxweyne musevani tilmaamay in hubka saldhigga yaallo oo dhan ay la wareegtay al-shabaab isaga oo ka digay in kooxda ay adeegsato weeraro argagixiso oo lala eegto xarumo muhiim ah iyo diyaaradaha hawada joogga hoose ku duulaya khubarada amniga ayaa waxa ay aaminsan yihiin in kooxda ay toogan karto diyaarad walibo oo ku duulaysaa wixii ka hooseeyaa shan iyo labaatan kun oo fiyid hawada sare hubka maanta kooxda ay haysato waxa uu ka badan yahay midkii sanadkii hore gacanteeda ku jiray kooxda al-shabaab ayaa fulinaysa weerar istaraatiijiyadeed oo ay ku qaadayso saldhigyada militariga si ay hub badan u hesho iyadoo midkii sanadkan ay heshay saddex jibaar uu ka badan yahay midkii sannadkii hore qoryaha lidka diyaaradaha arbijiyo iyo kuwo kale oo meelo fogfog wax ka toogta ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin hubka al-shabaab ay kala baxday saldhigga buulomareer oo boqol iyo toban kilomitir koonfur oga beegan magaalada muqdisho halkaasi oo uu ka dhacay weerar lagu tilmaamay midkii ugu weynaa oo lagu qaado ciidanka midowda afrika tan iyo markii dalka ay yimaadeen labada kun iyo toddobadii ciidanka ku sugan saldhigga waxaa lagu qiyaasay boqol ilaa iyo labo boqol in ay gaarayeen waxaana ka badbaaday tiro aad u yar iyadoo intii kale ay ku dhinteen dagaalka madaxweyne musevani waxa uu xaqiijiyey conton iyo afar askari dhimashadooda halka ururka al-shabaab ay sheegteen boqol soddon iyo toddobo in ay gaarayeen ciidanka ay weerarka ku dileen al-shabaab ayaa sare u qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada soomaaliya iyo kenya waxaana jira digniino in kooxdu ay bartilmaameedsato diyaaradaha kusoo dega ama ka duula garoonka muqdisho waxa ay soo bandhigtay hubkii iyo gaadiidkii dagaalka ee ugu dambeeyey ee ay ku qabsatay weeraradii masegawa iyo buulomareer musevani waxa uu qiray in askartiisa ay argagaxeen markii ay qaraxyada ka dhaceen afaafka saldhigga kadibna ay dagaalami waayeen taasina ay keento in laga adkaado laba sarkaal ayaa loo xiray fashilka kuwaasi oo la sheegay in ay askarta ku amreen in ay cararaan halka iska kale, ha ya, ya ay iska caabin lahaayeen weerarka dhanka kale wararka maalmahan soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradaha qaar ay diideen in jihooyinka qaar ee garoonka aadan cadde ay, day, ay ka soo degaan iyaga oo walaac dhanka amniga ah muujiyey waxaana la sheegay in siddeed diyaaradood oo rakaab waday ay dhowaan ka laabteen hawada muqdisho ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dawladda oo ku aadan arrintan kooxda a s oo wajahayso duulaan dhinacyo badan ah oo duqaymaha maraykanka ay ku jiraan ayaa laga saaray tan iyo agoosto laba kun laba iyo labaatan ugu yaraan siddeetan goobood intii uu socday wejigii koowaad ee howlgalka sida dawladdu ay sheegtay xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho